بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتو ناقصين أرضيي كسور دواد مدني سوشيال كا إيو فصل كنيشنات. And this is unit 3 natural resources of Somaliland. And وحاينو قادن دونا أما وحاينو كسور جني عشر كيني كساب سنة نوعية دا كلون كي Somaliland. And أرضيي عشر كيني ناس أيون با نوسي صعودة نغو مركا كبكبدي كسي صعودنا. een wuxuu oranayaa marka darsigeenu hadii aynu bilowno making samaynta raw materials alaabta qeydinka ah marka laga sameeyo into useful finished goods alaab la dhameeyay oo isticmaal leh ama manfac leh is noun waxa loo yaqaan as processing hagaajin or ama magaca labaad loo yaqaan waxa weeyaan manufacturing soo saarid ardey waxa leen raw material horta macnaheedu waxa weeyaan raw waa qeyrin material isna waa alaabta alaabta qeyrin marka waxa loogu jeedaa alaabta aan warshada la gelin finished goods isna waxa loogu jeedaa alaabta marka warshada la geliyo ay warshadu soo saarto een tusaale ahaan marka la soo saarayo waxa weeyaan een bustayaasha raw material isba la soo guraya alaab qeyrin alaabta qeyrin waxa ka mid ah dhogorta iyo cudbiga een warshadii baa la gelinayaa dabeetana waxay ka dhigaysaa finished goods alaab dhammaystiran oo warshadaysan oo watan bustaha ka dhigaysa alaabtaasa markaa la odhanaya processing waa la hagaajiyey manufacturing ama waa la soo saaro marka waxa laynagu uhi making samaynta raw materials alaabaha qeydin laga sameynayo into useful alaab manfacale oo faa'iido leh finished goods oo dhammaad ah isnown as waxa loo yaqaanaa processing hagaajin or manufacturing ama soo saarid way fish industry soo saarista kalluunka waa maxay maxaa looga jeedaa istaartu waa habka of making lagu sameynayo fishing equipment qalabka lagu kalluumaysto like maxaa ka mid ah qalabka lagu kalluumaysto nets shabaagtii ama shabagyadii hooks waa qalabka yaraa lagu soo dabaayay kalluunka ee marka soo qoolaabna sida hangoolka oo kale lahaa traps waxa weeye dabinkii aan boats iyo doomihii intaasaa markaa lagu taariifin karaa maxay fish industry fish industry soo saarista kalluunka also sidoo kale includes waxaa ka mid a cooling qaboojinta marka la qaboojinayo qalabka lagu qaboojinayo aan canning iyo qasacadaynta canning waxa weeye marka lagu soo gurayo qasacadahan uu ku jiro kalluunku taasdaa yar a fish processing hagaajinta kalluunka aan canning iyo canning factory iyo warshadda qasacadaysa wasbuurti waxaa laga dhisay in laaskoray magaalada laaskoray ku taalla xeebta somaliland in early horaantii 1960s 1960s astyr waxay sheegaysaa sanadadii ka ag dhowaa 60-kii oo dhan 1960-kii 1960-kii waxay la midka at that time xilligaa haddaba canning tuna fish kalluunka tuunaha loo yaqaana ee qasacadaysan from ee laga keeno laaskoray magaalada laaskoray qadiimiga ee ku taalla xeebta somaliland factory ee waxaan ku dhahday warshadda laaskoray waa sool waxa laga iibin jiray in different parties qaybaha kala duwan oo somaliland ee waddanka somaliland some fish qaar ka mid a kalluunka was even xataa exported waxaa loo dhoofin jiray to other countries waddamada kale aliguuri xataa qeyb kalluunka ka mid waxaa loo dhoofin jiray maxay waddamada kale fish processing hagaajinta kalluunka was launched waxaa laga aasaasay in some places meelaha qaar in somaliland ka mida somaliland like sida berbera magaalada berbera aan seyla iyo seyla way freezing containers weelka lagu qaboojiyo freezing weelka lagu fadhiisiyo ee sida talaagada oo kale ee kalluunka markaa loo isticmaalo where also sidoo kale bult ayaa laga dhisay in berbera magaalada berbera aan zeyla iyo seyla in 1980s 1980s markay taariikhdu ahayd and this freezing equipment qalabkan haddaba fadhiisiya ama lagu qaboojiyo kalluunku increased wuxuu kordhiyey the fish production soo saaristii kalluunka in somaliland ee waddanka somaliland at that time ee waqtigaa lasoo saariyey freezing equipment qalabkan lagu fadhiisinayo arday waxa weeye qalab waa talaagada oo kale markaa kalluunka xumaanayay oo dhan ayaa meesha ka baxaya
sidaa dareed kalluun kasta oo la soo saaro waxaa la gelinayaa qalabka fadhiisinaya ee qabow, dabeetana qalabkaasi wuxuu keenaa inuu kor u kaco oo u dallacmo soo saaristii kalluunka ee waqtiga la soo saari jiray Somaliland. However, si kastaba ha ahaatee, diiskuwani were destroyed, waxay burbureen. Qalabkan iyo waxaan la isticmaalayay berigaa la sameeyey 1980-kii markii qalabka la sameeyey destroyed, way burbureen. Goorma? Tiyoorin intii lagu guda jiray the Civil War, dagaalkii sokeeya. Civil War waa dagaalka sokeeya ee dadka walaalihii islaayaan. Somaliland markaa waxaa ka dhacay Civil War, baa ka dhacay dagaal sokeeya oo ay qabiiladii islaalayeen. Waa dagaal xun oo aan wanaagsanayn. Markaa saameyntiisi waxaa ka mid ahay inuu burburiyey meelihii lagu soo saari jiray kalluunka ee lagu kaydin jiray ee lagu qaboojin jiray. At present time, waqtigan iminka la joogo, the freezing containers, meelihii lagu waxa weeyaan qaboojin jiray kalluunka, and fish processing factories, iyo warshadihii lagu habeyn jiray kalluunka, have been partially, qayb ka mid ah, established, dib ayaa loo sameeyey. Established, dib ayaa loo sameeyey, partially qayb ka mid ah weeye. Fish industry and soo saarista kalluunka develops, waxaa laga horumariyaa in places, meelaha where, halkaasoo fishing, waxa weeye kalluun fishing activities, dhaqdhaqaaqa kalluumaysigu exist uu ka jiro. And thank you dear students, halkaas waa dhammaadkii darsigeena arday waa inooyo xiisadda ama duubista duubistan xigta. Khayr baan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum.